haddii musuqmaasuq lala dagaalamayo dadka faan rabolka ah oo awalba dulmana oo ku mudaharaadaya dariiqyada oo ka cabanaya $4 iyo barka mas-uuliyiinta u sarreysa ay saarteen qaadka, taasoo kale in wax laga qabto waa lacag danyarta ugu danyar ugu daruufaha adag la kor saartay oo baadil ah oo aan tagsi dowladeed ahayn oo individual gooniya ay qaataan oo dowladda ka tirsan. Marka abukaatahan weydiinayay, haddii ay iyagu wax ka qaban waayaan, legal case ma lagu furi karaa oo ma la challenge karan karaa? Waa mahadsantihin. Abukar, aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahadcelinayaa dhiirigelinta aad dhiirigelisay. Abukaata Cabdiwaxid, soo dhawo. Haddaad waqti yar siisid, waxaan jeclaan lahaa. Runtii mowduucu is very interesting. Horta sida hadda marka hore aan sheegay xoogaa inaan faahfaahiyo arintan ah, xilka laysu dhiibayo, xilku marka biyotoonigu noqon karaa, madaxweynuhu noqon karaa, gabadha ku gaayo noqon karaa, ama askari buu noqon karaa. Marka waxaa la yiri dabcan qofkii shaqada u qabanaya marka riwaad baa laga siinayaa, yacni wuxuu ku leeyahay saan hore u sheegay $5 aan ku siinaa saacadaas ii shaqe. Qofku marka timekii buu kaa gatay. Labor loga marka laga hadlayo waxa waaye nod kale saacadda kaama gadana, efficiency-gana waa kaa gatay, maankaagana waa gatay. Yacni inaa qofku president yahay baa la rabaa meesha uu joogo oo shaqadii uu si fiican u qabto. Marka waxaa la yiri saan u sheegay hadda xildhibaanada gaar ahaan Somaliland baan ku arkay ciladaas oo golaha wakiilada, marka wakiil baa lagaa dhigtay ama baarlamaan aad dhigtay, wiilkaagaad ku bedelanaysaa. Marka wixii property bay u ekaanaysaa, $5,000 aad ka qaadanaysay property, marka ownership baa meesha soo gelaysa, ma noqonayso marka trust, ma noqonayso, waa amaana. Amaanada marka lama wareejin karo, waad ogtihiin, lama dhaxli karo. Anigu hadda amaana haddaan hayo wiilkayga ma gelayso, mana wareejin kara anigu, mana waana inaan u hayaa sida ugu utmost, yacni sida ugu sarreysa oo ay wax ku dhari kadho iyada ruuxeedu ama kusii gorogoroobi kadho oo ay qofkii amaanada aan u hayay, yacni waa inaysa hoos u dhicin, inay valueeda sii sarreysa maahane. Laakiin propertiga intaas waad ku samayn kartaa, yacni waa lagaa dhaxli karaa. Madaxweynaha hadda yacni maxamed siyaad lama dhaxli karin sharciyan, in la dhaxlo maahayn. Cabdirashiid maaha wiilkiisa inuu dhaxlo, ma wareejin karo, oo qof kale uu jecel yahay jagadiina kuma wareejin karo. That's why ba horta marka dambe amaana wuxuu ay noqonaysaa xataa diimaha ruuxeediisa. Aan sheegay ambiyada waxaa ilaahay ku ammaanaystay carli dhulka iyo marka leeyahay samada iyo ammaanadii, yacni aadamigiibaa si jaahilnimaa u qaatay baa ilaahay leeyahay marka, innahu kaana jahuulan daluuman, yacni midaan wax garanayn buu ammaanada ahaa. Marka horta culayska ay leedahay inaynu garanno xilka laysu dhiibayaahu is not bright, inagu bright baynu ka dhexragnaa haddaynu Soomaalinahay, wasiir aanan kananahay, laakiin culayska ay leedahay. Waxaan rabaa inaan kaloo ku daro 1974 oday aabahay Allah u naxariisto, waxyaabaha saameeyo, waxyaabahan ku taxaluqa dowladda hoose dhuusama reeb buu xukumay marka abaar baa jirtay. Intaan u cid baan maalin guri islaanka lagu qabay oo marka guriga ugu imid oo hooyadayna dabcan waa iska masiirsanayd. Marka waxaan aaba waxaan u baahannahay 2 kiish oo galley ah, waa karanaya. Marka wuu weysaysanayay, ilaahay qolo naxariisto, intuu xanaaqay buu yiri. Maxaa ku falaysaa markaasaa? Waxaan rii hooyo u joogay baa aaba u baahan, intuu xanaaqay wallaahi waa garanayaa, lugtaan midigtaa u dhaqaya. Weysay yukirligii intuu dhulka saa jug ugu siiyey buu yiri. Aaba soo ma ogid buu yiri magaalada dad inay ku dhinteen buu yiri maanta. Waa runtiis dad baa laga dhexlaya safar u yimid qoptalkii ayuu meydku gaajo darteed 2004 kii baan meeshuu igu ku tukaday oo ku weysaysanaya aan fariista oo aan gocda hadalkii. Horta waxaan nimayo aan yaraynayno dalkeenna sara la-aanu ma jirin, ma dumin saruhu, waa jireen dowladdii maxamed siyaad sara dhaadheeraa jiray oo aada u badan oo millions baa la lahaa. Maxaa haddana dumiy equationka? The ultimate banishment baa ku dhacay dowladdaas. Dadka hadda ku oranaya saasay ahayd, dabcan waa la banish gareey, society-ga baa banish gareysay. Kan individual-ka hadda laga hadlayo waxay wargintay collectively intaynu u banishment noogu dhici lahaa aynu midkan individual-ka hadda iska qabanno weydoodeenno. Marka
إلهنا وأركته ومد أولي فسادك فسادك إلهي كان الله يدزن ووح عماشة إنه أنصمين إنه أنفر أنفر نسك عبد علينا مركا دتك أورنا هي دتك هلا سوق بتو طبعا كرايم كهذا محكمة ده أنا أنكشف يو بريسكوتر كه طبعا قف بالغوا حلا يا كوكين ير إن لو غبت قف لكن هبين كنت كوكين عبت مقال ذا وإللي قاله ولا ما أنا عبي كنا ما أنا قدن كنا اللي طبعا وقف كي مركز بليز كو قبته أما in a position of مركز هان كاف دتك هلين مركز شروع ده وحي وش قيسان مركز وحي يعني disposable قوة مركز وتوليس وعلى هزتيد يعني وحي مركز ماسفة مال برزان بي هاد الدامج كو قاد بدنية داوعه 21 مليون والعق قادو فربضان وي مركز أنا وحان قبا ولا ليالو دل كينا شكين واعي نقول شلا وحوي society panaroy noqoto weeno noqono wax walba ama tribe line baan ku arkayna ama dhan kale aan ku arkayna ana waxaan qaba Hassan Sheikh the best course oo qaatay shabaab ke believe me tana ka daran shabaab ka fiir dhankooda corruption kama jiro that's why they are intact hadii aad shabaab ku aan la dhexdiisa meel corruption ka jiro I'm sure that kaas yani foot soldiers kaas marori kala kala daalan lahayd ولا يماركن قف شبابه ولا يعني مليونير بنقطة العقد أما بنانك رنتي مارك وأنا دري إن الراديو وحيابه ذنكو يصيصان هذا وهايلي هايلي إفكتيف وي إن لوجود له معايا لي لوجود له ضد إن لبقه إن يتعبت حسن شيخ هدو قوة هي بريزيدنت إيزا ما أنت إنه سكت جبن أو جلو at any cost تعب الإشي ولا يقوله وانا تشيلوها او انغانا لا بيكسدي انغانا لا بيكسدي كانا ايمانيسا اي هوب ايغونا ان اسغريستان لكن مدحوينها انينو سبورت سينو از فيري اسينشال معايا اسو ويلكي بوليفن ما انك هذا الشغله قبالي وطبعا عندك كان كروسكوت جرين وكبح وا ما سنت ابو كاو شات وان قانو ديمن مركه وحان جعل هنا سو كوكوبن اديكو راليه ولي وحاربا ان قيبتو غدبيس انا سيو ان غراتكو غدنبيا سدخده مودري امرتده انو لكن أنسية مركان وقت وانا قاعد هل دقيقة وانا كده قفلة مركان وقاعد مديب على صبيح دوانا قالي سودو السلام عليكم وما سنت مولي actually برنامج كان واحد ساعات يبر نحن كنا نمسو كودي كرمها وبرنامج آد يآد لو قبحنا وان مقلي دد أو كدو داية أوله نحن كنا إراح دا محا هل مر أفكال الله وده فرتين أش والله وده قبنا مركي هل ملك ليا النفط اللي قسي داية مركي قف والبا النفط اسكسي دينا يا لكن أنا جو حواي إنك استوى حلا جرى على دار المغرب المركي هريته إن مسوماسو النفط كيسة قاحد أباهم ملا أكلية مسوماسو بشه أم حنكو هذا كتكلفة جدا أم حنكو هذا باور كمية هاي أم حنكو هذا حاجة اللي قبل هذا سو مالو حتى هذا بس ما ده حال اللي قبل هذا أدي أدي مسك دمد كلية جويسي ما ده حلو إنه له أردية مركو واي مشه حصل لغة سو بلاري أو محاكلة إن كرلو بيجي tabii kala somalaha handbook oo hay'ad kasta ay raacdo oo ogihiin qaladaadka ay galeen dadkaas marka sidii lagu xakamayn lahaa waa jiclaan lahaa bal in qaxid fiican laga siiyo waana kuma hadsantii qali adoo ma santay hasan raallahu abaar baad ku jirtay soo dhow hasan aniga maya ha hasan keenan ha wa salaamanta mawlid khayarta maash ku jirtana wa salaamayee وحفيعنا الله يدورته مرة دي دلك دولة الصومالية اللي جهد ليو إن شروع ذا دلك كجرت سامعين إسا موضوع عن أي نقطة وح اللي جهد ليو توا تلقوت وأي قطع ويو وحنو ملاينا يعني شرعه مدحونا قريقان كي حري عليها جود يدمان توت كله وشروع به إكسانيا مركز شروع لا صافي عن إن دتك لو إفتيمي سؤال سؤال عن قبل وحوي نور بن ويدين لا رنتي نور وحوي استيتمنت لا ياب لوا كصوب حي مارك تو هيد سو قوي إن إن أذي وتري سو حكتي مسخماس وسومالي وأمريد هذي وحوي ري مسخماس و corruption is in the DNA of Somalis بيري مركز دتك قبل ياقة وحترية و وغادين مع علم باريال دماها مركا أرن كاس أرن قمان مياه
barito hadii ay Transparent International tiraaho, auditor generalkii guud ee Soomaaliya sidaa yiri oo dadkan fundamentally DNA-dooda ayuu corruption-ka ku jiraa oo sanad walba meesha ugu hooseysa haday wax dhacaan iyo hadana wax dhicinba la geeyo miyaanay noqonayn wax yani umadda lagu wada aafeynayo mahadsanid aad badan aad badan mahadsantahay xasan sida u soo koobtay noor adiguna sidaasna ugu soo koob jawaabta soo dhawo walaal xasan wuu mahadsan yahay horta anigu markaan sidaa leeyahay anigu soomaali baan ahay gabayguna soomaalidu waxa weeye waxyaalaha sooyaalka inaan wax ku inaan mar walba reference aan u qaadano weeye anigu waxaan qabaa madaxweynahan hadda jooga xasan sheekh maxamuud uu ku dhiiraday inuu musuqmaasuqa la dagaalo sidoo hadda al-shabaab uu la dagaalayo anigu waxaan qabaa soomaali horta marka ugu horeysa isku meelha u soo wada jeesato inay la dagaasho musuqmaasuqa marka taa la helo xalku waa soo dhawaanaya waa la imaanaya laakiin hadda sida ay tahay anigu waxaan aaminsanahay by the book waxa weeye maxaa noo qoran hadda walaalkay xasan wuxuu yiri shuruucda waa sax weye hadda xafiiska dalwalka waxaa lagu maamulaa sharci soo baxay 1972 oo la yiraahdo law number 34 oo sharciga aan kusoo caano maalay corruptionka qaabka loola dagaalayo ay ku caddahay online weeye qofkii aan keenay online macnaha siinay sharciga iyaga maaliyadda 62 baa la abuuray haddana waa la abdeed gareeyey isla 62 haddana 2019 baa la abdeed gareeyey waa sharci wax walba ku dhigmo shuruuc lahaana ma hayso waxaanahay aqoon darana ma hayso waxaana haysaa process iyo procedure la-aan iyo standard la-aan guddiga adeega garsoorka in la helo haddii garsoor la doonayo haddii musuqmaasuq lala dagaalayo in la helo guddiga la dagaalanka musuqmaasuq kenyaale oo deris nala ah etoobiyaale oo deris nala ah waxa weeye inta aan sheegayaba waxa weeye waa guddiyada la falgeli lahaa ama musuqmaasuq ama garsoor qaldan waa garta maxkamaddii dastuuriga ahayd guddoomiyihii maxkamadda dastuuriga ahayd in la abuuro waxaa naga hortaagan waa muhiim waxay muhiim u tahay howlahan la dagaalanka musuqmaasuqa garsoor la-aan musuqmaasuq lala dagaali karo waxaan rabaa 10 daqiiqan oo dhiman weliba 3 daqiiqa waxaan rabaa inaan u reebo martida marka waxaan rabaa inaan waqtiga aad usoo kookoobno jawaabtina kookoobnaato mukhtaar soo dhawo mawlidow walaal waad mahadsan tahay mawlid xaaji cabdi iyo h b n online t v iyo martida meesha ku joogtaba waa mahadsan yihiin anigu su-aal baan qabaa su-aasheedu waxa weeye waddan soomaaliya oo ah madaxweynihiisii inuu madaxweynihii waddankaasi inuu dabadeed galo sanad gudihii 100 jeer ku dhow musuq maasuq qayb ma ka yahay oo macnaha diyaaradaha madaxweynuhu raacayo bishii markuu doono 3 jeer madaxtiraamaya qayb ma ka yahay musuq maasuqa ilaa waxaan ognahay madaxweynuhu waa ka kharash badan yahay wasiirka iyo waxa weeye safiirada markuu meel u baxayo intaasaan qaba waa mahadsan salaam aleykum mahadsanta sidaa usoo koobtay maxamed mukhtaar qaadas jawaabta maxamed mukhtaar soo dhawo maxamed shaqada madaxweynaha uu safar u aadayo lama dhigi karo musuqmaasuq waayo taas ma soo hosgelayso balse haddii la leeyahay efficiency ma tahay lacagta sida ugu fiican ma loo isticmaalay ma awoodna budgetkaas waa dood kale laakiin erega musuqmaasuqa hadaati bilowgiin waa sheegay macnaha ilaa iyo 7 qaanadood ayaa loo kala saaraa oo lacag la xaday alaaluush ah baad ah wejigarad ah heshiisoosaad ah maana qaraabaysi waxaasaa lagu tilmaamaa alaaluush laakiin madaxweyne fulinaya shaqadii loo dirsaday ee baxaya safraya ma soo geli karto musuqmaasuq waa mahadsan tahay sacdiya soo dhawo waa mahadsan tahay mawliid waana idin salaamay dhammaantiin martida iyo dhegeystayaashaba su-aashayda horta waxaan jeclaan lahaa in cabdirashiid wasiirkii hore hoos fadhiyay uu kor joogo laakiin maxamed mukhtaaraan siinaya hadda
دولد هرتو كما سنتو شغفي عنا هيسا لكن سؤالش تاغن وحواي وحلا دولوبا اي واي دولن نمدينا وانوغنا هاي ان لغوي ما ذي حق ما هانا حلواي كرابشن كونو او دي بنان كي يالي لغر قرتماي وللي هاي ميقا لغو امانا لعوين هبل امارات ما وطا مسا قدر حل ديبان كسدن كون مالسينا مسا كونتون كون wax iska cabbe ahayd marka ayadoo saa loo wada jeedo Soomaasuquna hadda aan ognahay in laga bilaabo in la xiro agaasimiyaal iyo wax la mid ah ma la dhigi kara in hadana aan ognahay xan soo baxayso xanto suuqa ku jirta leeyahay liis badan ba soo socda ma laga yaaba in loo qaato in RC siyaasadeed arintan ay ku jirto oo xukuumadan xukuumadii ka horeysay dad ku jiray la beegsanaayo oo hadda narrative ka saas suuqa ugu jira heesas ma loo arki kara masa isleedahay habka hadda wax ku socdaan guul waa lagu gaari karaa wala dagaalami kara Musuqmaasuq baahay ee dalkeena hareeyay dhan kasta oo u yahayba soo dhaw walaalkay ma santahay ismaaliid Saciid alo ma santahay loo su'aalo waxaan dhigantay waa isku hal su'aal laakiin hor looga ma jawaabin maxaad Muqtar runtii hadda Musuqmaasuq la dagaalankiisa maana waxa ugu horeey waxay tahay waxaan la yiraahdaa dabraac lacagta soo su'aash mar macna waxa imaanaysa lacagti ya qabtay lacagti ya process gareeyay receipt-yada ya bixiyay ya dokumentiyada saxiixay marka taa marka la fiirinayo dabcan dadka hoose ka bilaabanaysa balse ugu macnaha de eedeyntan ma aha dhamaadkii ma aha soo marka laftigeenayaan u qaadanin hada hay'adaha dawladdu waxay soo gudbiyeen 18 qof ay soo gudbiyeen maana dhihin inta kale waa daahir oo meeshii ku xirantay arintan ma isla dhihin sidoo kale macnaheedu afkoodu waxay ka sheegeen inay tahay dacwadan galf dacwadeed furan oo ay suuragal tahay dadka qaarkood in cadeyn lagu waayo oo laga saaro kuwa kale aan ku jirin lagu soo daro markii aanan ka hor dhicin waa arrin taagan oo socoto balse mid su'aashaad weydiisay oo ahayd macnaha Musuqmaasuq guud ahaan sida wax loo qabanayo taas doodaas macnaheedu waa dood qaran u baahan in lagu wada doodo sababtoo ah siyaasiinta iyo sidii ku yimaadeen iyo inta 4.5 aan ku doornayna iyo inta weelkiisa qaraabis u adeegay ani aragtidaydu waa ilaa adag tahay in Musuqmaasuq uu meesha ka baxo ama sanad oo maasan tahay Suud soo dhow Suud maasan tahay mowlid HBN inkastoo ma hadda qaad inta aan dadka la gaar gaarsiin laakiin caafis insaan ah maasan tahay waxa ku dhahay sheeg hantirorkii hore qaranka Mr. Noor Faarax ina runtii aan u bogaasay oo dhaho maartay waxa ka tagtay xafiis bisana ina ka tagtay oo shaqaalaha marka hadda biyo inay ka cabaan xafiisyada hay'adaha dawladda ee aadaya nidaamkaas ee aad sameysay waa kuma sadahay dadka in la dhageysto marka laga hadlayo Musuqmaasuq iyo wax toosinta oo mid qana khibradna u leh in waxa ficnaa leed in la siiyo mid qana Mr. Noor Faarax waqti badan oo mid qof ka soo shaqeeyay yaqaan shaqada dib u habeyn ku sameeyay dhaxal ka tagay runtii mad qaro ma san tahay dad kuma yaqaanan laakiin shaqadaada waxa rabna ku dhawaa ma san tahay waxa ka tagtay xafiis jira oo shaqaale discipline leh mad qaan lacag fiican qaata xataa kar lacag badan shaqaalaha kale maadaama mad qaan la ilaalinayo Musuqmaasuq la ilaalinayo mad qaan shaqaalaha aysan soo gelin ba hawo xataa biyo inaysan ka cabeynin ama kafee baati ama mad qaan ayagu wada badan inay xafiisada tagaan shaqsi inaysan u tegin yani waa maasan tahay to be honest dadka kuma yaqaanan laakiin waa maasan tahay waxaan lagay ka tagtay waa maasan tahay Suud aad baad maasan tahay waa dhownahay waxaan noo dhibay 4 daqiiqo marka waqtiga waxaan rabaa inaan aad u koobno curaayo soo dhawo baahda platform-ka loo yaqaan HPN iyo walaalkay Mowlid aad baad u salaamantihiin gariiqaan Abdulwahab iyo AG Auditor General Noor Faarax iyo Maxamed Muftaar ba aad baan u salaamay. Su'aasheedu waxa waaye adaa garanaya to whom it concerns adaa u gudbin doona insha Allah laakiin waxa waaye ma jirtaa maadaama meesha Afrika tahay Afrikana Soomaaliya ka tahay dadka raba musuq la dirka Musuqmaasuq waxay ku xiran tahay xogta aad heshid ama intelligence aad heshid ma jirtaa nidaam dowli ah oo dadka shaqaalaha dowliga ah xogta intelligence iyo Musuqmaasuq ku saabsan si anonymous ah iyagoo xogtooda iyo data protection kooda maxaa la dhahaa xafidsan tahay oo la ogaan si anonymous ah u soo report gareen karaan ama website ama telephone ama you name it yani wali waxaan taaliyaa sifya
ماشي ما يقول لو بقى يقول بقى إن نلشود يو مقرت خطرها كدوجن إن كوربشن إن في بوت كريان وما سنت وراي أربعة ما سنتهم دم حفلي يعني وكيف شو أبي كلام وكاتها يا محمد لكن نور برع بار هذا ناسي نور وأنا كسر شقيسي بركة إن إن قفك هذا تدل سهر رسول يرهب هذا إشيء هذا حبس يهور سيري سيدنا لقول على الكلام ويسأله عناي سار أفهمي سودو ألو سو كوبي نور السلام عليكم أرتا دمانتين وما سنتين عنا سؤال شهدان وقد قرأ أنونيوس نمبر راجرة تلفون ناجرة وزارة كستي هيئات كستة وحان كل حلاين مهي وانا نقول لبا عن جهد بذنقري إن محوها لغهرو insider information وصل بلوريس بدن أي وزارة ده جوجا أي هيئة ده دولة جوجا حفيز كم دعوينا جوجا رئيس وزارة جوجا قدونك برلمان كجوجا قبل ده سعاد كهذا شيء ورنتيت أنا وول بنك أيام وحنا كسر دمي إن شغالة حفيز كم تدور وسد حجبار كم شاربطه شغالة دولة ده صوته ومحي وأنا سكوت عن الشغالية حفيز كم تدورك لعلوش بقاعدين جرين سي أنت وضع لنا جيب كود أيام أبوي ما شاء الله قبل ده زي إني أكتاي ما أنا من وماش أقوم مشارك وماش أقوم مشارك بدن بنك كده حانا كده وحانا وول بانكية أنا كشغلة إيه قريبة وحنا كويرة هذا دول سر مسماسون لا ده قالوا شغالي هو كان مشارك كان تضابق وكون في الله وأنا أو كون جرسيسان أو كون بقاطان شغالة دول ده تضابق قاطان يقول يسدح بقول